السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا قيمة بدن كولان تيوان عسان كونو سو دواد برنامج كان هردع عن كسامين كولا مدحي ساها بدن اي قارة ديرو بلغا عيارايو فضلا داود دياتي صاحب نوغو عصب جانال كان سبسكرابي نوسار صاحب بدا جوكت دنا وحيرا مقال كان نوشير غرايا وحامر كوادكو بلا بنا كولان كتل سنة انجلش بريمير ليج حلال عياري وحدة برينت فود ايا كم باك امسوال لاباش كو سامين نادي وات فود وحينا كغبادي يعني اللابا قولي هل قيبي اقود دن بي عيارت انكستو وراريهان وقتي في عنكو جر اماني والدين سوغان كو دي بكو حد وات فود قيبت العيارت عدنا برينت فود وحيصوال لابتين كولان كامر كي كار سنة لحد دقة وكلية ننك لغو مقعا جانسونا بربادع كدق هالي هل عيارت مركة مرز ديوتني أفر دقيقو هل كا إمبوان مقوش وسي كوحد برينت فود دقة دي سغاشنا شناد وحانا قلبي كجبا كوحد رانياري هو جاميو ee Watford waxa kaga dhigantay Watford gool darada ku dhacday inay ku jiraan kaalinta 17aad waxayna saddex dhibcood ka sareeyaan kooxaha Burnley, Newcastle, Norwich oo ku soo xigan oo dabcan haatan ku jiraan saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya marka Watford todobaadkan waxa ku dhici karta inay ku laabtaan saddexda kooxood ugu hooseeya EPL haddii dabcan saddexda kooxood ay ka hooseeyaan midkood ay guuleysato dhinaca kale daawadayaasha kuma badna kooxda Brentford guusha ay gaartay waxay kaga dhigantahay kaalinta 9aad ee EPL soo gaareen 16 kulan ayaan wax leh 20 dibcood sida haatan diwaan gashan waxayna 7 dibcood u jiraan kaalinta 4aad ee jawaabta Champions League lagu aadi karo booskaasna haatan waxa ku jirta kooxda West Ham United bal markana deerad saana maanta English Premier League kulamo kala duwan la ciyaaray laakiin kooxa Big Six intooda badan way ciyaareen gaar ahaan saddexda kooxood ee isku haystaan sidoo kale Arsenal ka mar inay ciyaareen Manchester United ayaa gool u baahan yihiin maanta mashquulka EPL aad u dabcan u fara badan yahay waxaan ku bilaabanaa kulanka ugu horeeya saddexdii balgalnimada xilliga geeska Afrika bilaabanayo Man City waxay qabilayaan kooxda Wolves ciyaartan akhbaaraadka markii aan fiirinno macallin Guardiola kooxdiisa waxay fiirin doonaan xilliga dambe go'aan ee laga gaaray ciyaartooda kala Phil Foden iyo Nathan Ake kulanka inay ciyaari karaan maadaama ciyaartii Champions League Leipzig ay wajahayeen dhaawacyo ay soo gaareen dhinaca kale Gabriel Jesus ee Mark Laporta kooxda ku soo laabteen waxayna diyaar u yihiin kulankan qayb inay ka noqdaan saaxiibada qiimaha badan hadii aan fiirno shaxda macquulka Man City ku soo gali karto goosha waxa uu qaban doonaa Ederson difaacadu waxay noqon doonaa Diaz, Stones, Walker iyo Cancelo halka Gundogan, Rodri iyo Sokar De Bruyne iskaashan doonaan Grealish, Sterling iyo Silva oo badan tii dhanka wararka City waa hoggaamiyaha English Premier League waxay leeyahay 35 dibcood Wolves waxay ku jiraan kaalin 8aad waxay leeyahay 21 dibcood ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadaalaysay Man City oo garoonkooda joogan in laba gool iyo ku badin doonto halka qabiirka caanka BBC ka tirsan asagana uu qabanin kale ugu magacaa McLarenson in City afar gool iyo ku badin doonto waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qayb ka ah City 9 kulan ee ugu dambeeyay garoonkooda kula ciyaaray kooxda Wolves dhamaan tartamada kala duwan hal kulan oo kaliya laga batay xilli ciyaareed kara kooxda Wolves labada kulan ee City wajahayeen waa laga badiyay waxa shabaqooda la gaarsiiyay 7 gool ayagana waxay dhaliyeen 2 gool oo kaliya saaxiibada qiimaha badan kulanka celis ahaan marka labadan kooxood iskood imaadaan waxay iska dhalashaan ciyaar kasto 3.82 iyo 2 gool waa kulanka goolasha ugu badan laba kooxood iska dhalashaan horyaalka heer koowaad Ingiriiska kii laga eeyay kooxaha 6 kulan ee ka badan iskoor imaadeen Man City kulankii ugu dambeeyay Leipzig gool dare kala kulmay waxaa laga soo eliyay 7 kulan oo isku xigta dhamaan tartamada kala duwan oo ay guuleysanayeen kooxdan daawadayaasha kuma badan waxay indhaha ku hayaan inay soo qabtaan iskoor u yeelan Liverpool iyo Chelsea Manchester City haatan waxa uu diwaan gashan 32 kulan ayay sanadkan badiyaan kalandar yirka ciyaaraha horyaalka waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Liverpool oo hadda koor 33 kulan badiyaan 1982 iyo sidoo kale Chelsea oo sanadii 2005 32 kulan English Premier League gool gaareen ina akala Phil Foden waxa uu diwaan gashan tan iyo xilli ciyaareed kor laga soo bilaabay ilaa ay minka ciyaarankan wuxuu dhaliyay 21 gool 15 caawin ugu sameeyay wax ciyaaranka Manchester City ugu bandhiga fiican laakiin ciyaarankan dhawaanaha dhaawac ayaa dabcan dhibaato ku hayo Bernardo Silva asigana xilli ciyaareedkan waa Premier League ciyaaran qadka dheeka ciyaar ugu goolasha badan 7 goolasha ka gaarsiiyay waliba 8 kulan ugu dambeeyay ciyaarankan wuxuu dhalay 6 gool Gabriel Jesus ana jacayl gaar ah kala dhahay kooxda Wolves 3 kulan Premier League lagu soo bilaabay kor imaaday wuxuu ka dhaliyay 5 gool dhinaca kale Sterling asigana wuxuu u baahan yahay 1 gool oo kaliya si uu u gaaro 100 gool English Premier League inuu ka dhaliyo aragtidiina ka dibta kulankan xisaab badan City guusha u baahan tahay magaari doonta si hoggaanka EPL kaga ilaashtaan Liverpool iyo Chelsea Anfield aan tagayna Liverpool waxay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Aston Villa ciwaankana waxaa qaadanaya Steven Gerrard oo markii uu wareysay goo macallin kooxdiisa Liverpool kor iman doono saaxiibada qiimaha kulankan wuxuu bilaaban doonaa 12 makhrinnada xilliga geeska Afrika akhbaaraadka labada kooxood markii Anfield Liverpool ciwaanka qaadanaya Diego Jota ka dhaawacan tababarna ma uusan sameyn kulankan waxay u badan tahay inuu ka maqnaan doono laakiin Roberto Firmino dib ugu soo laabta kooxda oo daawadayaasha qamada ka dhigan 7 kulan kadib inuu kooxda Liverpool u ciyaari karo dhinaca kale Joe Gomez iyo Naby Keita kulankii ugu dambeeyay Milan wajahay kooxda Liverpool qayb ay ka noqdeen ciyaartan waxay rajaynayaan dabcan Klopp inuu ciyaarsiyo halka dabcan Nathan Phillips kulankan uu seegi doono maadaama daanka uu ka jabay kulankii Milan dhinaca kale daawadayaasha qamada markii aan fiirino kooxda Aston Villa ma target iyo Danny Ings waxa lagu dhawaaqay ciyaartan fit inay u yihiin oo ay ka qayb qaadan karaan dii aan fiirino shaxda macquulka labadan kooxood ku soo gali karaan Liverpool waxa goosha u qaban doona Alisson difaacadu waxay noqon doonaa Van Dijk, Matip, Arnold Robertson halka Thiago Fabinho Henderson iskaashan doonaan Mane, Origi, Salah dhanka wararka noqon doonaan Aston Villa ahaan goosha waxa uu qaban doonaa Martinez,
difaacyadu waxay noqon doonaan Mingis, Konsa, Cash, Young, halka Lewis, Nakambi iyo McGinn iskaashan doonaan. Dhanka weerarka waxay noqon doonaan Watkins, Emiliano Bundia iyo Ramsey. Liverpool kaalinta labaad ay ku jiraan waxay leeyihiin 34 dhibcood, Villa waxay ku jiraan kaalinta 11 hadda waxay leeyihiin 19 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadaalisay Liverpool oo garoonkooda joogaan in 2 gool hal ay ku badin doonto. Sidoo kale khabiirka caanka BBC ka tirsan Mark Lawrenson asigana wuxuu qabaa Liverpool 2 gool ibar inay ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qayb ka ah todobada kulan ee ugu dambeeya labada kooxood score imaadeen English Premier League 6 kulan oo ka mid waxaa badiyay kooxda Liverpool. Sidoo kale daawadayaasha qabada waxyaabaha kale loo daawan doono kulankan waxaa qayb ka ah saddexda kulan ee ugu dambeeya Villa ay booqdeen garoonka Anfield waa laga badiyay waliba xilli ciyaareed kor waqtiga dhimashada Arnold ayaa Liverpool guusha siiyay bishii April. Laakiin ogaada xilli ciyaareed kor labadan kooxood saddex kulan ee score imaadeen dhammaan tartamada kala duwan waxay iska dhaliyeen 17 gool wada ahaan. Dhinaca kale Maxamed Salah waxa uu diiwaangashay 13 kulan oo isku xigto English Premier League gool ayuu dhalinayaa ama gool ayuu caawinayaa. Waa haatan laba kulan kaliya ka hooseeya Jamie Vardy oo hadda ka horsameeyay 15 kulan oo isku xigta EPL inuu gool dhalinayo ama gool caawinayo. Liverpool waxaa daawadayaasha kamid u diiwaangashan 4 kulan oo isku xigta ay haatan guuleysteen. Sidoo kalena waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan English Premier League garoonkooda Anfield waxa gool dhalin aan kula kulmin. Sidoo kale kooxda Liverpool 25 kulan oo isku xigta Premier League ciyaareen shabaq ayay gaareen. Maxamed Salah waxa uu diiwaangashay 3 kulan oo uu dhameystay Aston Villa kor imaada shabaqooda ayuu gaaray. Sidoo kale markii la fiirinay kala ugu magacaa Sadio Mane asigana waxa uu diiwaangashay 8 kulan oo la ciyaaray kooxda Villa wuxuu ka dhaliyay 8 gool oo ay ku jirtaa hadda koor taariikh aanu ka dhashay 3 leed ugu dhaqsiyaha badan English Premier League laga dhaliyay ebed. Saaxiibada qiimaha badan Ole Watkins waa Liverpool iska dhaliyay xilli ciyaareed kor labada kulan oo wajahay shabaqood uu gaaray ay ku jirtaa mar inuu hat-trick ka dhashay kulankii lagu ciyaaray Villa Park oo Liverpool 7 gool looga badiyay. Aan tagna markaan garoonka Stamford Bridge Chelsea ayaan waxa qasab ku inay guuleystaan kulanka ay wajahaan Leeds United oo bilaaban doono 12-ka maqarnimo xilliga geeska Afrika. Blues kaalin saddexaad ay ku jiraan. Akhbaaraadka ciyaarta markii aan fiirino Chelsea waxa ka maqan doona ciyaartoyda ka mid ah Matic Kovacic oo coronavirus ku dhacay in gool ay ka antii Trevor Jalabo oo dhaawacan laakiin kooxdu waxa dib ugu soo laabteen Jorginho iyo Loftus Cheek oo kulankan ciyaari karaan. Leeds United ahaan markii la fiiriyo ayaan waxa ka maqan doona Calvin Phillips oo u bilaabatay dhaawac dheer oo ku maqnaan doono. Dhinaca kale Liam Cooper asigana wuu maqan yahay. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee Chelsea kusoo geli karaan waxaa goosh u qaban doona Mendy, difaacadu waxay noqon doonaan Rudiger, Silva iyo Christensen halka Alonso iyo James labada garboon noqon doonaan Saul Nigos, Jorginho iyo Monti askaashan doonaan Lukaku iyo Van Aanholt waxay noqon doonaan weerarka. Chelsea kaalin saddexaad ay ku jiraan waxay leeyihiin 3 dhibcood, Leeds waxay ku jiraan kaalin 15aad waxay leeyihiin 16 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay Chelsea oo garoonkooda joogaan in 3 gool hal ay ku badin doonto halka khabiirka caanka ee Mark Lawrenson asigana qab Chelsea inay ku soo laaban doonto clean sheet-ka oo shabaqo ilaashan doonaan kulankan 2 gool ibar ay ku badin doonaan. Waxyaabaha ciyaartan loo daawan doono waxaa qayb ka ah Leeds United hal kulan kaliya guuleysteen 15 kulan ugu dambeeya dhammaan tartamada kala duwan oo ay Chelsea wajaheen. Dhinaca kale daawadayaasha qabta Leeds United waxay u diiwaangashan 4 kulan ugu dambeeya garoonka Chelsea booqdeen 4 kulan waa laga badiyay. Dhinaca kale Chelsea waxay u diiwaangashan 3 kulan ugu dambeeya Premier League ciyaareen 5 gool ee shabaqooda la gaarsiiyay halka 12 kulan ee koris EPL kooxdan ciyaareen 4 gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyay. Chelsea daawadayaasha qabta hadii maanta barbardhac galaan waxay u noqon doonta 3 kulan isku xigta ayaga garoonkooda joogan barbardhac galayaan sida se ku dhacdan waxa ugu dambeeyay sanadii 2016. Dhinaca kale Thomas Tuchel hadii maanta laga badi waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay kulamada horyaalka 2 kulan isku xigta kooxdiisa laga badinaa tan iyo markii kooxdan uu qabtay. Sidoo kale Chelsea hadii maanta laga badi waxay u noqon doontaa 5 kulan sanadkan in garoonkooda Stamford Bridge looga badin doono sidaas ay ku dhacday waxa ugu dambeeyay 1995. Blues waxa uu diiwaangashan 16 ciyaartoy kala duwan xilli ciyaareedkan English Premier League shabaq uu gaareen. Saaxiibada qiimaha badan waxay ka badan yihiin dhammaan kooxdii Leeds United goolasha dhashay oo Leeds EPL waxay ka dhaliyeen 15 gool, Chelsea 16 ciyaartoy kala duwan ayaa shabaq u gaareen. Maysan maanta markii la fiir wax ciyaareen kugu bandhigay fiican kooxda Chelsea 4 kulan ugu dambeeyay Premier League ciyaaray 2 goolna uu dhaliyay 2 goolna uu caawiyay. Kaasi waxaan tagayna saaxiibada qiimaha badan garoonka lagu magacaabo Emirates Arsenal waxay qaabilan kooxda kubadda cagta Southampton ciyaar bilaaban doonta 12-ka maqarnimo xilliga geeska Afrika. Arteta culays badan saaran dhawaanahan Arsenal joogta ku socota waa inuu wadada guulaha ku soo celiyaa. Akhbaaraadka Arsenal waxaa qayb ka Emil Smith Rowe kooxda ku soo laabtay si uu kulankan qayb kaga noqdo halka markii la fiiriyo kooxda Southampton goosh u qaban doona saxiix dhawaan ee sameeyay Willy Caballero oo si bilaash ku soo qaatay maadaama labada gool ay kooxda Alex McCarthy iyo sidoo kale Fraser Foster ay ka dhaawacan yihiin. Shaxda macquulka Arsenal ku soo gali kara markii aan fiirno goosh waxaa qaban doona Ramsdale, difaacadu waxay noqon doonaa Magalhaes, White, Tomiyasu iyo Tierney halka khadka dhexe noqon doona Saka, Partey, Odegaard, Smith Rowe, Saka iyo Aubameyang weerar ahaan iskaashan doonaan. Gunners waxay ku jiraan kaalinta 7aad waxay leeyihiin 13 dhibcood. Southampton waxay ku jiraan kaalinta 16aad waxay leeyihiin 16 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku saadaalisay Arsenal oo garoonkooda joogan in 2 gool hal ay ku badin doonto
halka khabiirka caanka b b c da ka tirsan uu qabo isnatiijadaas kale arsenal in laba gool hal ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qeyb ka arsenal 26 kulan oo garoonkooda kula ciyaareen kooxda southampton, waxa guuldaraameysan kala kulmay kulamada horyaalka. taariikh ahaan saaxiibada qiimaha badan laba kooxood kaliya ay hadda kahor rikoor noocaana ku sameeyeen ay ka badan fulham oo hadda kahor arsenal 27 kulan oo garoonkooda soo boqod kulama horyaalka wax guul aysan gaarin. iskoorkaas wuxuu soo idlaaday 1949kii iyo man city oo hadda kahor 27 kulan oo isku xigta soo boqdeen garoonka arsenal wax guul aysan gaarin. rikoorkaasna wuxuu soo idlaaday sanadii 2012. southampton waxaa u diiwaan gashan 22 kulan ugu dambeysa premier league arsenal la ciyaaran wax guulama aysan ka helin, sida haatan u diiwaan gashan, waana bandhigii ugu fiican arsenal koox ay ka haystaan horyaalka heer koowaad ingiriiska. dhinaca kale, kooxda saints waxaa u diiwaan gashan 2 kulan oo kaliya guuleysteen 44 kulan ugu dambeysa arsenal ay booqdeen, waxaana ugu dambeysa 1987 markaasoo dabcan garoonkii hore arsenal hyber ay ku guuleysteen. saaxiibada qiimaha badan martin odegaard wuxuu noqon karaa ciyaaraankii ugu horeeyay arsenal u ciyaaray oo 3 kulan oo isku xigta intuu shabaqa gaaro kooxiisa laga badinayo. waxaa ugu dambeeya ninka lagu magacaabo malcolm mcdonald oo hadda kahor saas ku dhacday 1977. sidoo kale arsenal waxaa u diiwaan gashan 2 kulan oo isku xigta english premier league inta ciyaarta gool ku daafuraan kadib laga badinayo, waxaa ugu dambeysay 5 sano kahor. laakiin saaxiibada qiimaha badan arsenal waxay sameyn karaan markii ugu horreysay 4 kulan oo isku xigta inay garoonkooda ku badin karaan kulamada horyaalka muddo 1 sano kadib. sidoo kale kooxda arteta hogaami waxay sameyn karaan daawadaash ka badan 3 kulan oo isku xigta garoonkooda inay ku guuleystaan oo aan shabaqooda la gaarin sameeyaan, waxaa ugu dambeysay october 2017. arsenal 8 kulan ugu dambeysa dhammaan tartamada kala duwan garoonkooda ku ciyaaran 7 kulan oo ka mid ah guuleysteen. dhinaca kale arsenal aaday u jecel yihiin kulamada la ciyaaro sida diiwaan gashan 3 b m markii ay tahay galabnimo ee waqtiga uk ama 12 makhrinimo 27 kulan ugu dambeysa maalin sabti la ciyaaro waqtigaas kulan arsenal dabcan wax guul daraameysan la kulmin, balse culayska gunnerskaasta waxay tahay 17 kulan ugu dambeysa bisha december ciyaaran 3 kulan oo kaliya guuleysteen. dhinaca kale arteta waxaa u diiwaan gashay 8 kulan uu ka hortagay kooxda lagu magacaabo southampton asigoo ciyaarahan iyo asigoo macalin wax guul daraam uusan kala kulmin. Pierre Emerick Aubameyang waxaa ku dhici karta 6 kulan oo isku xigta kulamada horyaalka inuusan shabaqa gaarin. hadda kahor waxay ku dhacday xilligii uu joogay Borussia Dortmund, markaasna 14 kulan oo isku xigta ayuu shabaqa gaaray intii u dhaxeysa Febraayo ilaa Agoosto 2014. dhinaca kale Martin Odegaard wuxuu doonayaa markii ugu horreysay waayeysay ciyaaray 3 kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro. aragtidiina kulankan ka dhiibta Gunnerska guusha u baahantay ma gaari kartaa? sheekooyinka Premier League waxaan ku soo gogaynayna kooxda Manchester United safar u naadiga Norwich ciyaar bilaaban doon sida haatan diiwaan gashan 8 bar fiidnimo xilliga geeska Afrika. macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick wuxuu sheegay ciyaaraankiisa weerarka ciyaara Anthony Martial dhibaata dhaawac dhanka jilibka inuu qabo kulankan uusan ciyaari karin. sidoo kale markii la fiirinayo Manchester sigan waxaan u sanay waxay u badan tahay Matic kulanka inuu seegi doono. Aaron Wan-Bissaka tijaabi xilli dambe mari doona hadduu kulankan ciyaari karo. saa darteed markii United shaxdii kusoo geli karaan waxay u badan tahay Tiqay inuu goosha qaban doono. difaacadu waxay noqon doon Lindelof, Maguire, Shaw iyo Dalot, halka Fred McTominay iskaashan doonaan Sancho, Bruno, CR7 iyo Greenwood ayaa noqon doona afar reyda weerarka. United waxay ku jiraan kaalinta lixaad waxay leeyihin 48 dhibcood. Norwich waa kooxda ugu hoose horyaalka waxay ku jiraan 20aad 10 dhibcood oo kaliya leeyihin. ciyaartan waxaa lagu saadaalay Manchester United safar in 2 gool ibar ku badin doon sida ay qabaan BBC-da iyo sidoo kale Who Scored. haddii aan fiirno waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qeyb ka kooxda Norwich 10 kulan ugu dambeysa Premier League United la ciyaaray 8 kulan oo kamid waa laga batshay. United waxaa u diiwaangashay 13 kulan ugu dambeysa booqdeen garoonka lagu magacaabo Carrow Road, waxay guuleysteen 11 kulan oo kamid. labadan kooxood markii ugu dambeysa koor imaadeen waxay ahayd June 2020 FA Cup quarter finalihiisa, waxaana 2 gool halka badis kooxda Manchester United safar ahayd ciyaar extra time la aaday. dhinaca kale Manchester United waxay doonayaan 3 kulan oo isku xigta horyaalka inay guuleystaan, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay bilaa wixii la caraadkan. dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United waxay sameyn karaan 2 kulan oo isku xigta shabaqooda inay difaacaan kulamada English Premier League, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Febraayo ilaa Maarso horraantii sanadkan, markaas 4 kulan oo isku xigta ee shabaqooda difaacaan. sidoo kale Man United waxaa u diiwaan gashan 4 kulan oo ugu dambeysay Premier League safar aadeen kooxdan, waxaa shabaqooda la gaarsiiyay 9 gool, halka dabcan markii la fiiriyo 16 kulan ee kooxdiisa ku qaadatay in shabaqooda 9 gool la gaarsiiyo. saaxiibada qiimaha badan Manchester United waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan English Premier League 15 daqiiqo ugu horeysa ama rubi saac ugu horeeya weli aanan gool dhalin sida haatan u diiwaan gashan. dhinaca kale Manchester United waxaa u diiwaan gashan 4 kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha promoted horyaal kusoo laabteen, wax guule ma aysan ka helin. ugu dambeyntii Mason Greenwood ayaan soo qaadan karnaa ciyaareenkan 4 gool ugu dambeysay shabaqa gaarsiiyay xilli ciyaareedkan saaxiibada qiimaha badan 3 gool oo kamid wuxuu shabaqa gaarsiiyay markii Manchester United ku ciyaaray meel ka baxsan garoonkeeda. dhinacaasi waxaa aadeynaa Italian Serie A sababtoo ah dabcan La Liga Spain kulamo xiiso badan ma jiraan, kooxaha dabcan safkooda ku jira ma ciyaaraan caawa, sidaa darteed aan soo qaadano Italian Serie A. Juventus waxay safar u yihiin kooxda Venezia kulan bilaaban doona 8 fiidnimo
xiliga geeska afrika max allegri wuxuu doonayaa kooxdiisa guulaha dhawaana u bilaabat inay sii wataan akhbaaraadka events markii aan filan weli waxaa kooxdan ka maqan federica chiesa danilo kolovski iyo ramsey halka winston mcney isagana kulankan shaki la gelinayo yuba shaxda macquul kusoo geli kara markii aan filan goosh waxaa u qaban doona shesni difaacadu waxay noqon doonaa banoji dilakhti sandro iyo sidoo kale mati dishiglia halka guadrari brandeshka noqon doona labada garbood benton kura lokoteli qadka dhex iskaashan doonaan morati iyo dibala weerarkay noqon doonaan yuventus waxay ku jiraan kaalin shanaad waxay leeyihin 27 dhibcood venisi waxay ku jiraan kaalinta 16aad waxay leeyihin 15 dhibcood ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay barbardhac cibad ibirani kusoo idlaan doonto dhinaca kale markii aan firin waxyaabaha kulankan loo daawan doona waxaa qeybka yuventus afarta kulan ee ugu dambeysa la ciyaareen kooxda venisia dhammaan tartamada kala duwan way guulaysteen sidoo kale venisia saddexda kulan ee ugu dambeysa la talyaaniga ayaana wax guula ma aysan gaarin iyadoo toddobaadkood ay ku jirto inta dabcan 3 gool ebar qeybtooda ciyaarta geeyeen kooxda verona lagu soo laabto looga badiyey 4-3 dhinaca kale aan filina AC Milan ayagana caawa waxay la ciyaareen kooxda Udinese kulan bilaaban doona 14:45 habeennimo ee xilliga geeska afrika milanesku waxay doonayaan niyad jabka Champions League inay meel iska saaraan maadaama yurub laga soo saaro waxyaabaha horyaalka inay ilaashtaan saa darteed milan markii aan filina weli ciyaartooy fara badana ka maqan oo ay qeyb ka yihiin anti rabid simon kair oliver giroud david calabria pietre bellegri iyo samo castrejo saa darteed macalin stefano pioli wuxuu kusoo bilaabi doonaa u badantay goosh inuu qaban doono mike mcnan difaacadu waxay noqon doonaa tamori romagnoli thio hernandez iyo sidoo kale florenci halka tonali iyo franka yanik isa ibrahima dias kaashan doonaan rafael leo zelmaker salatan waxay noqon doonaa weerarka milan waa hogaamiyaasha italian salaada waxay leeyihin 18 dhibcood halka udinese ay ku jiraan kaalin 15aad waxay leeyihin 16 dhibcood ciyaartan shabakadu iskor waxay ku saadaalisay milan oo safar ah in 2 gool ibar ay ku badin doonto dhinaca kale milanesku waxa uu diiwaan gashan in awayga ku fiican sababta 34 kulan ee ugu dambeysa milan ay safar aadeen italian salaada 31 kulan kamid way soo guuleysteen dhinaca kalena udinese waxa uu diiwaan gashan 13 kulan ee ugu dambeysa italian salaada ciyaareen kooxdan 12 kulan oo kamid ma aysan guuleysan ugu dambeyntii bundesliga jarmalkan filinaya kooxda fc bayern munich ayaa dabcan la ciyaaray doonta naadiga lagu magacaabo manis oo 5 oo waqti fiican ku jirto ciyaartan xiisaha badan bavarian jeans waxay u baahan yihiin guul si ay u ilaashtaan hoggaanka haatan 4 dhibcood ka sareeya kooxda borussia dortmund waqtiga ahaan ciyaartan waxay soo gali doontaa ama ay bilaaban doontaa 5:00 bargalnimo xilliga geeska afrika akhbaaraadka munich waxaa qeyb ka ciyaartooyda kale joshua kimmich iyo sidoo kale eric maxson jabamating waxay kaga maqan yihiin corona ninka lagu magacaaliyan grotesque uu dhaawacan yahay iyo xidiga kale ka maqan balse macalinka lagu magacaabo julian nagelsmann weli wuxuu heli karaa ciyaartooy tayo wanaagsan waxaana goosha qaban doona si uu badantay manuel neuer halka dabcan thio hernandez nicolas sol iyo bamakan iskaashan doonaan sane iyo davis labada garbood ay noqon doonaan tolizo muzeilo waxay geli doonaan qadka dhexe coman muller iyo lewandowski dhanka weerarka iskaashan doonaan fc bayern munich waa hogaamiyaasha bundesliga jarmalka waxay leeyihin 34 dhibcood manchester waxay ku jiraan kaalin 7aad waxay leeyihin 11 dhibcood ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay fc bayern munich garoonkooda joogaan in 2 gool hal ay ku badin doonaan saaxiibada qiimaha badan waxyaabaha loo daawan doona kulankan waxaa qeyb ka ah munich garoonkooda ku fiican yihiin 34 kulan lagu dambeeyay bundesliga jarmalka garoonkooda ku ciyaareen 33 kulan oo kamid wax guul dara ma aysan la kulmin sidoo kale tan munich 4 kulan lagu dambeeyay manchester ee la ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan waxaa guuleysteen fc bayern munich guud ahaan barnaamijkan hor dhacan ka sameeyay kulamada xiisaha badan ee qaarada yurub laga ciyaaray maanta galabtii caawa intaas aan ku soo ilaalinayna fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka noo share gareeya waa ku mahadsantiin daawashadeena assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh